بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسان داودياشي ناقيمها يو قدرينتي ناقمضان ميل والبو أجوكتان كسودة وادة برنامج كمحا عصوب وهذا هانو كلا يدوغ بارتين برتين الدوني دا عيارها تيوب قدو بحي سابدان يالا بايدن كوكسو قد بنا قدو بدارورتن برنامج كاتكو داوان إسان وحا كاميدا قدو ميها كوحدة كوبادة عكتا بارشونا وبي أجي وصو بندقين كوتينيو إيو والي بالعاقا يقاتان إسلاماركان إسكسو ديبان رير باريس xidiga Neymar Junior xidiga kooxda Liverpool Naby Keita oo markala dhaawac uu soo gaaray jamaahirta kooxda Reds oo iyadu walwalaysa Athletic Madrid oo si rasmi ah u wareegtay xidiga caanka ee Joao Felix kadib markii ay bixisay lacagii madaxiisa dul saarna xidiga Liverpool oo u dabaal degtay goolkii xalay Tore Salah oo isagu ka dhaliyay xulka qaranka wadanka Congo Arsenal oo doonanaysa xidiga Wolverhampton Zaha uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace la markana Aubameyang siinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United Pep Guardiola oo isagu doonanaya isko isla markaana ku qancinaya kooxda Malakin Wilkan ee Canton Gronka Etihad Stadium madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagu si adag u weeraray gabadha kaptanka waa xulkiisa qaranka haweenka isaguna si adag u dhaleeceeyay sidoo kale natiijooyinka kulamada la ciyaaray koobka qaramada qaarada Afrika ayaad maqli doontaan kuwa la ciyaaray ayaa kamida xayabaha aad ku maqli doontaan barnaamijka maxaa usub aniga Cabdi Qadir Qays ka idin soo saaray meel kasto aad joogtaan subax wanaagsan kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamooda meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub waxa la ciyaaray kulamo kamid ah koobka qaramada qaarada Afrika oo heerkiisii kulamadii labaad la ciyaaray wareega gurubyada iyadoo kulamo xiisa badan la ciyaaray xulka qaranka wadankaasi Nigeria ayaa gooli waxba iyadoo kuga adkaatay xulka qaranka wadankaasi Gani ciyaar xiisa badnayd waxana wiilasha Gani iyagu ay ku dadaaleen goolkaasi barbara ay keenan balse ugu dambeyn 90 daqiiqo lagu talagalay ciyaarta waxay ku soo gabagabowday gooli waxba sidaasna Nigeria kulankeedii labaad ayaa adkaanaysa waxayna ku leedahay 6 dhibcood sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Uganda iyo waliba xulka Zimbabwe ayaa barbarrees la dhaafay waayo gool iyo gool ah iyadoona ciyaarta 90 daqiiqo lagu talagalay oo ku soo gabagabowday natiijo gool iyo gool ah sidoo kale kulan xiisa badnaa oo la ciyaaray ayaa jiray xulka qaranka wadanka Masarida ayaa laba gool iyo waxba ku dubtay xulka qaranka wadanka Congo ciyaar xiisa badnayd markaas oo xulka qaranka wiilasha faraacinada iyagu laba iyo waxba ay ku garaaceen wiilasha reer Romelu iyo Lukaku wiilkaas halhan ka soo jeeda Congo balse haddana isagu waa biljamaase balse asalkiisu wadankan ayuu dhashay Kongada Dimuqraadiga ayaa iyadu laba iyo waxba looga adkaaday goolka kuwaad waxa dhaliyay Maxamedi kubadu isagu Salah soo qaaday goolka labaadna waxa dhaliyay xidiga caanka ee Maxamed Salah boqorka Masarida isaguna kubad Trisge si qurux badan u soo dhaafay xidigaha qadka dhexe ee xulka qaranka wadankaasi Kongo isaguna Salah uu si cajiib ah geeska xiran ee shabaqa isagu ugu dhaxdhigay golaha ayaa ku fashilmay kubadaasi qabtoolo isku dayay inuu doono balse ugu dambeyn waa ku fashilmay Masar ayaa sidaasi 6 dhibcood iyadoo ku haysatay isla markaana gruubkeeda hoggaaminaysa iyadoona guushan muhiim ah u ahayd isla markaana waxay u gudubtay wareega xiga ee 16ka nadiga kubada cagta ee Liverpool ayaa goolkaasi iyadu Salah uu dhaliyay waxay ahayd mid si weyn ugu dabaal degtay kulankii Masar iyo waliba Congo ee Dimuqraadiga dhexmaray daqiiqada 43aad kubad baas Trisgeed uu isagu siiyay xidiga caanka ee Maxamed Salah ayaa isagu waxa dhaliyay wiilkan faraacinada ee Salah oo Liverpool u ciyaara waxana Liverpool qaybteeda luqada carabiga ay idu ku soo qortay boqor Maxamed Salah wuxuu dhalinayaa goolkiisa ugu horeeya ee qaramada qaarada Afrika sidoo kale xulka qaranka wadanka kasi masarida laba iyo waxba ay ku adkaadeen nadiga kubada cagta ee Arsenal ayaa iyadu waxay doonaysaa inay la soo wareegto xidiga Wolverhampton Zaha kaasoo u ciyaara kooxda kubada cagta ee Crystal Palace wiilkan cajiibka ayaa iyagu Arsenal waxay doonaysaa in iyadu marka hore ay iibiso xidiga Aubameyang isla markaana ay siiso kooxda kubada cagta Manchester United sida wararka ay tilmaamayaan wariyaha lagu magacaabo David Onrich kaasoo isagu BBC ka tirsan ayaa waxa uu tilmaamaya in nadiga kubada cagta ee Gunners Arsenal ay doonayso in lacag waali ay ku bixiso suuqa isla markaana ay keento xidiga Crystal Palace
ciyaara waa Wolverhampton saha markay iibiyaan Aubameyang. Isbuuca soo aadan ayaa la doonayaa inay ka wada hadlaan naadiyada Manchester iyo waliba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyadoona la filayo in bangiga ay u jibiso Arsenal Wolverhampton saha waxana miisaaniyadda haatan ay soo la sheegay inay gaartay 45 milyan oo ginniga sterlinka. Wariyaha ayaa waxa uu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyadu ilaa haatan shaki ka qabto isla markaana qiimahaasi ay ka labanlabeenayso in 80 milyan ay ka soo bixiyaan xidiga caanka ee Wolverhampton iyadoo loo gahay in basaaka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace uu ka tagi doono. BBC da ayaa waxay tilmaamaysaa in iyadu naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay iibin doonto Aubameyang isla markaana ay siin doonto kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo sidoo kale ninkan uu xiliyareedkii la soo dhaafay kii ugu golasha badnaa. Waxaa la tilmaamayaa toddobaadkii hore naadiga kubadda cagta Manchester in dalab dhan 7 milyan ay ka geysay Aubameyang isla markaana ay la soo wareegayso xidigan sida Corriere della Sport oo Talyaaniga laga leeyahay ku warramayso shayaatinul xumur ayaa doonaysa wiilkan inay garoonkooda keenaan. Geesta kale Manchester United ayaa golaaneysa inuu baxo Romelu Lukaku haddii ay helaan Aubameyang isla markaana booskaas ay ku bedelan doonaan. Waxaana ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United weeriyankaasi cusub in wax badan uu ka qabto dhanka weerarka kadib markii Lukaku uu ku fashilmay in hooshii loo idmaday uu qabto tan iyo intii uu baxay macalin Jose Mourinho. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay doonaysaa inay la soo wareegto laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu kaydka ka galay ee Isco kaasoo ka mid ah xidiga ugu fiican ee xulka qaranka waddanka Spain. Wiilkan ayaa isagu xilareedkii la soo dhaafay naadiga kubadda cagta ee malaki isagu mashaakilo ay ku haysteen waxaana la filayaa xidigan xilareedkan inuu isaga baxo kooxdaasi isla markaana koox kale uu ku biiro. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa doonaysa in beddel uu ka dhigato xidiga David Silva kaasoo isagu sheegay inuu isaga tagi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isco ayaa Pep Guardiola wuxuu u arkaa hadafka koowaad isla markaana macalin Pep waxa uu doonayaa xilareedka soo socda isagu si xoogan inuu ku dagaalamo isla markaana Champions League iyo horyaalkaba u tartamo. Ninkii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, odaga maxaa ku ogeedeen? Odaga nin sahlan maaha, ninkan lagu naaneyso madaxweynaha waalan ee cajiibka, ninkasta uu ku dhagan yahay isagu garoonkiisu waa Twitterka, markan wuxuu ku dhagan yahay kabtanka xulka qaranka gabdhaha ee waddankaasi Mareykanka. Waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka isagu si adag inuu u weeraray gabadhan iyadoo hoggaamisa xulka qaranka waddankaasi Mareykanka gabdhaha, gabadha lagu magacaabo Megan Robini. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in iyadu ay sheegtay ama ay diidadiba in iyadu ay soo xaadirto aqalka cad ee Mareykanka. Gabadhan ayaa iyadu xulkeeda guulo ka soo hooyay Spain iyadoona kulamada 8-da waxaana la ogyahay kulanka ama tartanka koobka dunida ee ka socda waddankaasi Faransiiska in kulamo xiisa badan ay ciyaareen gabdhaha waddankaasi Mareykanka. Gabadhan ayaa warbaahintu maanta waxay ahayd mid si weyn loo hadalhayay iyadoona ay sheegtay haddii ay ku laabato Mareykanka oo isla markaana xaflad rasmi ah madaxweynaha u sameeyo ay tahay mid iyadu aysan xaadiri doonin. Waxay sheegtay in xitaa haddii aqalka cad laga casuumo aysan tegi doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isagu si adag uga soo sheegay, wuxuu yiri waraadigu daldalanka joojiye marka hore shaqadaada qabsay banooniga lagu diray meesha ciyaar. Waxa uu sheegay marka isagoo si adag ugu weeraray gabadhaasi inaysan ixtiraamin caalanka iyo weliba aqalka cad ee dalka Mareykanka iyo weliba umadweynaha reer Mareykan. Naadiga kubadda cagta Athletic Madrid ayaa garaacday dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub iyadoona Real Madrid, Manchester United, Barcelona iyo waliba kooxo kale. Waxaa ay ku garaacday saxiixa Joao Felix kaasoo kooxda kubadda cagta Benfica u ciyaarayay. Naadiga kubadda cagta ee Benfica ee waddanka Portugiiska ayaa waxay sheegtay naadiga Athletic Madrid iyadu ay heshiis kala gaartay Joao Felix. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in naadiga kubadda cagta Athletic Madrid ay bixisay 126 milyan oo euro oo ah lacagaha madaxiisa dul saarnaa Joao Felix. Wiilkan bandhiga cajiibka la sameynaya ayaa 60 milyan oo dheeraadka waxay tahay lacaga isagu laga bixiyay waqtiga soo socdana ku xidhnaan doonta bandhigiisa. Joao Felix ayaa Barcelona, Manchester United, Juventus iyo waliba kooxo kale si adag u doonayeen, balse kooxahaasu idil waxaa garaacday naadiga kubadda cagta ee Athletic Madrid. Reer Liverpool warkii uu Klopp ka cabsanayay waa yimid. Qaybka kooxda kubadda cagta Liverpool ninka lagu magacaabo Naby Keita ayaa isagu walwal geliyay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii dhaawac culus uu kasoo gaaray kulankii shalay tole ee Guinea iyo waliba Nigeria dhexmaray. Halka qaranka waddankaasi Guinea ayaa gooli waxba looga adkaaday wareega gruubyada koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsami looga socda waddankaasi masaarida. Naby Keita ayaa isagu suuragalin inuu ciyaarta dhammaystirto, waxaana ay ahayd markii isagu garoonka laga saaray
ciyaaraha qadii koob 7-aad ninka Keita ayaa dhaawac ka soo gaaray koobkii UEFA Champions League markaas oo Barcelona ay la ciyaarayaan lugtii koowaad ee ka dhacday Camp Nou Keita maysan suuragalin kulankii koowaad ee Guinea iyadoo ay la ciyaareen wareega gurubyada Madagascar isla markaana waxa ciyaarta lagu soo giliyay badal tobraha xulka qaranka wadanka Guinea ayaa isagu xulsheeyay kulanka labaad in ninkaasi diyaar u yahay isla markaana uu u dagaalami karo xulkiisa balse wararkaas oo idil ma ahayn kuwa saxa waxa la arkay ninkan oo isagu aan ordi karin isla markaana dhaawac looga saaray ciyaarta qaar ka mid ah jamaahiirta ayaa si adag uga walwalsan iyagoona Twitterka ku soo qoray Naby Keita waa u dagaalamaya laakiin waxa ka muuqata xidigan uu san diyaar ahayn mid kale ayaa waxa uu yiri Keita dhaawacii ka soo gaaray gani amurtu waxay tahay mid mar waliba soo noqnoqonaysa hadii Liverpool taageero aad u tahay Salah Mane Keita dhamaantood waxay soo noqonayaan iyagoo dhaawacaya waxa uu yiri mid kale midna waxa uu leeyahay waxa iska cad Keita inuu san diyaar ahayn qaar kale jamaahiirta ayaa sidoo kale waxa yiraahdeen wadada kaliya lagu joojin karo Keita waxay tahay in la dhaawaco isla markaana fariintaasi waxay tahay inta kulanka lagu guda jiray yiri mid kale wuxuu yiri qalbigeygu waa istaagaya markasta oo kubada uu qabsado Keita maxaa yeelay waxa uu isagu la kulmayaa dhaawac yiri ugu dambeyn ayaan soo gaarnay barnaamijkeena jirada sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubada cagta ee Barcelona ee waddankaas Spain iyadoo ay qorsheynayso in Neymar da Silva la soo wareegto isla markaana naadiga kubada cagta Paris Saint-Germain ay dalab ugu gudbisay gudoomiyaha kooxda kubada cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu hadalada hoggaaminaya waxna la doonayaa Neymar markala dib lagu soo celiyo naadiga kubada cagta ee Barcelona ayaa labadii sano ugu dambeysay ninkan si weyn uga careysnayd kadib markii sanadkii 2017 si aan toogtoogma ahayn isagu uga tagay kadib markii ninkan lacagahi madaxiisa dul saarnaa naadiga PSG ay bixisay jarada ayaa waxay tilmaamaysaa mas'uuliyadda kooxda kubada cagta ee Barcelona iyagu ay u gudbiyeen dalab ah in 100 milyan ay qaataan isla markaana Coutinho lagu daro oo Neymar ay soo wareejiyaan mas'uuliyiinta ayaa waxay u arkaan naadiga Paris Saint-Germain in Coutinho 100 milyan ay tahay lacag ku haboon Neymar maadaama isagu laba sano ka hor laga bixiyay 220 milyan oo ganiga sterlinka 100 milyan iyo Coutinho waxay isku noqonayaan lacag isku dhaw lacagii naadiga kubada cagta ee Paris Saint-Germain ay doonaysay walow la tilmaamayo lacagahaasi in suurtagal ay tahay inay gaaraan 300 milyan oo euro ta ayaan ku joojinaa barnaamijka maxaa cusub intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah subax wanaagsan dunida waa min joognaayaa ha ka tigin waa saddex bas waa like share iyo subscribe ka faa'iido weydii aad adduunku waa baroogne walaalumada sheegahayta hudug hudug lay masidood adduunya mise dunida waay war adduunyada adduunka roog war anaga dunida waan joognaa dee dunida may lahay abu dunida waxaan lahaa dadka ku nooshaa weydii aad mise mid adduunka ka noolna dunima ka noolna walaalum laakiin hadda ma isumeel baan joognaa waa saddex bas una qoraal aragayn hoosna maxaa ku qoran خلاص ما يبقى كوكو انت معاك جيدة انت ما ادونك انكو جيدة ميل اسم انت هو ادوني دي ولا انت انا ادونك مين هو قاعد ادونك قاعد حكيتك ان مركز شاركيو يا هدو كدو وركو ورديو مع السلامة